بسم الله الرحمن الرحيم. أشرك أنك واضح أنك بلا منا كريحتين كأكونتن بس نسك العاج أما واحد العاج ودد مه بسوق له كان بحق بس ببدل كل العاج أكو إيمان يقيمة بس نساس خفر العلم يكون صور تدرينا يروح الله يقانا أكونتن سأنا أفهمنا أكونتن قيحدي سمر كوارا واحد مهمة إنا نفهمنا أكونتن كو واحد أخصي أبسيا أكونتن كو واحد أخصي أفر مرحلة ضوض ويسكو حك حيقة مرحلة دو كوارا حوية إلا ديوان قليو حكت مالية دي financial data محاولة جدنا وحوال بو بيسنس كده على ما ديوان قلين دونا كلي وحالة ديوان قلين دونا حكت مالية دي دو اه وحالة وحي قيمها بيسنس كورو قاضي اما هو سودي غاية مركا انو ديوان قلين انو وحا لو قراء او لو ديوان قليا دوكومنت لو يقان جورنال وحا لو ديوان قليا لو قراء سيدا اكل هرريان او كرونولوجيكال او دا سيدا اكل جورنال كمركا وحا jira documents kale oo taageero oo kaaba oo ay ka mid yihiin foojarada sida receipt-yada invoices-ka iyo jeegag sababta loo diiwaan gelinayna wax kale ma aha jeedadu waxay tahay inaan la ilaawin hadhowdina wixii tixraac loo helo marxaladda labaad waxay tahay classifying in wixii la kala sooco oo la kala ablaableeyo waxaan sameynaynaa xogtii aan ku qornay journal-ka baanu kala soocinaa oo tusaale ahaan waxaan kala soocinaa inaan niraahno waa wax business ku leeyahay oo waa asset kadibna aan niraahno cash buu ka sii yahay اما ان انا رانو تسال اهان وا قرش او اكسبنس وي كدنا ان انا رانو ترابل اكسبنس marka aanu kala soocayno waxa aan adeegsanaa dokumentiga loo yaqaan ledger oo aanu gadaalka arki doono waxaadu ku xigta waxa way waa summarizing oo ah in la soo koobo wixii xogtii ku qornayd ledger ka waan soo koobinaa waxaan ku soo koobinaa warbixino iyo reportyo loo yaqaan financial statements oo afar ah tusaale ahaan balance sheet kale waxaan ku soo koobinaa waxa business ku leeyahay iyo wixii lagu leeyahay income statement kale waxaan ku soo koobinaa waxa la wixii dakhli ah ama wixii qarash ah cash flow kale waxaan ku soo koobi doonaa waxa la wixii cash ku saabsan business ka soo galay ama ka baxay iyo ilahoodi statement of equity kale waxaan ku soo koobinaa milkiilayaashii ganacsiga ka maal geliyay sida ay lacagtoodii isu beddeshay marxaladda afraad u dambeysa waa interpretation goorta la sameynayo financial statements ka xogta ku qornayd baa la tarjumayaa oo la dhiraan-dhiranayaa dhiraan-dhirinta goortan sameynayna iyo tarjumaadda ujeeddada aan ka leenaa waxay tahay luqad la fahmi karayo inay ka soo baxdo iyo wax la fahmi karayo tusaale ahaan dhiraan-dhirinta waxyaaba la sameynaya waxaa ka mid ah inaanu saadaalinno annagoo adeegsanayna financial statements ka afarta ah lacagta aanu heli doonno ee faa'iidada ah ama inta aanu iibin doonno tusaale ahaan awooddeenna deen-bixineed inta ay la-eg tahay sidoo kale in dadkii milkiilayaasha ahaa maadaama ay businesskan iyagu maalgeliyeen siyaasadii aanu raaci lahayn goorta xaqooda aanu siinayno inaan dejinno waxaasoo idil waxay soo hosgalayaan interpretationka afartaa marxaladood buu marka accountingu khuseeyaa waxaana loo yaqaanaa phases of accounting goorta afartaa marxaladood la sameeyo kadibba waxaa la samayn doonaa communication oo ah in xogtii la gudbiyo loo gudbiyo dadkii ay khusaysay ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay interpretationka waxa weeye in la ogaado businesska meelaha uu ku liito iyo meelaha uu ku xoogan yahay accountingka waxaa la dhahaa waa science iyo art isku jira weeye marka aan leenahay accounting is a science maxaan ujeednaa sida sayniska uu yahay hab systematiga oo hab sugan oo la raaco u leeyahay oo tusaale ahaan observationki oo indhaindhayntiya kadib in xogtii lasoo ururiyo la dhiraan dhiriyo ba accountinguna isna wuxuu leeyahay xeerar iyo hab sugan oo la raaco sidoo kale waa art weeye waa art maxaan ujeednaa xeerarka marka dhaqangelin bay u baahan yihiin qaybta implementationka ee dhaqangelinta iyo qaabka aad dooran lahayd waxaasoo idil waxay ku xiran tahay xaaladda ganacsigu ku sugan yahay sidaas marka waxaan dhigi karaynaa qaybta xeerarka iyo mabaadi'da ee tusaale ahaan gaab iyo IFRS iyo qaybta accounting science buu ka yahay laakiin qaabkii loo dhaqangelin lahaa iyo tii la dooran lahaa goorta imaanayso waa art wey qaybta maxaa yeelay wax sugan ma aha qeexitaanka accounting oo dhammaystiran wuxuu noqonayaa marka waa art and science of recording ilaa laga soo gaarayo financial data waxaan soo niri dhacdo kasta lama diiwaangelinayo goortii la qeexayay accountingka keliya waxaan diiwaan gelinaynaa wixii financial data ah xog maaliyadeed xog maaliyadeed waa waxa alle wixii keenaya ama dhacdo kasta oo keenaysa in businesska qiimihiisa uu kor u kaco ama inuu hoos dhaco tusaale ahaan inay lacagna soo gasho ama businesska waa maxay inay lacag ka baxdo halka marka waxaan rabnaa inaan ku bixino tusaalayaal kuwana ay yihiin economic activities kuwana waa non economic way economic activitieska waa dhacdooyinka uu diiwaan geliyo qofka accountantiga ah waxaa tusaale ah tusaale ahaan in la bixiyo mushahar mushahar marka la bixiyo waa maxay lacag baa baxday si aad marka qiimihii businessku lahaa saameyn buu ku yeelanaya non economic waxaa ka mid a tusaale ahaan in la bedelo magacii shirkadda oo kale magaca goorta la bedelo lacagna lama soo gelin lacagna business kama bixin badges in furniture tusaale ahaan alaab baa lasoo iibiyey kuraas oo kale lacag baa baxaysa alaab baan iibinay deen baan ku iibinay lacag baana soo geli doonta si aad marka waa maxay
economic activity way nin economic waxa kale oo kamid ah tusaale ahaan in diwaahameyn lagu sameeyo kambanigii maamulayaashii wixii la isu shaandheeyo waxa kamid tusaale ahaan in roob da-o waxa kamid waa maxay in customer uu noo yimaado isagoo wax gurguranayo su-aalana weydiiyo kadibna isku tago kuwa nan economiga mararka qaar waa maxay economic bay isku bedeli karaan laakiin si aan wax u fududeyno guud ahaan kuwan waa economic activities kuwanna waa maxay waa nan economic kuwa economiga ah waa la diiwaangeliyaa mararka qaar dadku waxay isu khaldaan bookkeeping iyo accounting accounting goortaan qeexayna waxaan soo niri brocesyadiis waxaa kamid ahaa recording in wax la diiwaan geliyo qaybta recordingka ah baa waxaa loo yaqaanaa bookkeeping laakiin inta kale ee ilaa analysiska ah waa accounting way accountingka ballaaran marka bookkeeping waa qayb yar oo kamid ah accountiga marka waa qaybta diiwaangelinta accountingku waa the language of business waa luqadda ganacsiga maxaa loola jeedaa marka waxaan naqaanaa in ganacsiyadu ay kala duwan yihiin haddii ganacsi walba marka uu warbixintiisa uu soo gudbinayo uu kusoo gudbiya hab isaga u gaara waxaa adkaanaysa inay isfahmaan ganacsiyadii tusaale ahaan haddii warshadatan ay u baahato lacag dheeraad oo deyna waa inay bangiga u tagtaa marka bangiga ay u tagtaa marka bangigii wuxuu rabaa warbixinteedii haddii warbixintaas ay ku qoran tahay marka ereyo iyada u gaara oo iyada ay samaysatay bangigii ma fahmi karayo marka si ganacsiyada ay isu wada fahmaan waxaa waajiba waa maxay goorta ay warbixinadooda soo saarayaan waa inay adeegsadaan ereyo gaara tusaalaan ereyada gaarka waxaa ka mid a in ay tiraahdo positive cash flow weye bangiga u dhaho waa maxay liquidity ratio gibayar kanoo kale waa maxay inu dhaho dacaskiiba wuxuu yahay highest margin ereyadan goorta adeegsanaya marka waa ereyo u gaar ah accountingka oo laysla fahmi karaya wey hadda warshadadan oo kale waxay leedahay markay leedahay positive cash flow micnaheedu waxa weeye lacag dheeraada baa sanadkan iyo hartay marka bangigu leeyahay lower liquidity ratio wuxuu lajeedaa deynbixintiisiiba awooddiisii deynbixineed baa yar halkan goorta uu leeyahay dacaska wuxuu yahay highest margin tukaanlahan oo kale wuxuu lajeedaa alaabta aan ka ganacsado dacaska wuxuu yahay midka iigu faa'iidada badan goorta qarashka loo eego maadaama ereyada lala fahmi karaya ay adeegsadeen waxaa fududaanaysa in ay wada xiriiraan ereyada tanna waa ereyo accounting marka accountinga marka waxaan dhigi karaynaa waa qaabka ay u wada xiriiraan ganacsiga arrintaasna waxay fududeynaysaa in wixii la wada mideeyo luqad sideedaba waxaan naqaanaa ujeedadeeda waxay tahay in lagu wada xiriiro luqadda ay ku wada xiriirayaan ganacsiguna waa maxay waa accounting weye si marka accountingku waa the language of business weeye hada wabillaahi atawfiiq.